قار ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa maanta ka qayb galay wejiga labaad ee barnaamijka isxilqaan oo dib loogu dhisayo dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaar u yihiin dib u dhiska lagu wado dalka. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxay diyaar u yihiin inay maalin walba ka shaqeeyaan barnaamijka dhisno dalkaaga ee isxilqaan oo ah barnaamijkii uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ku dhawaaqay. Waxaan ka qabanaa halkan shaqo adag oo runtii la dhihi karo wax ka taraysa dhismaha iyo horumarka dalka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogno kaltankii 15-aad wareegis labaad oo shaqada qaranka dib u dhiska dalka, aan joogno masxafka qaranka. Meel fiican ay shaqadu noo maraysaa insha allah, halkaas iyo laga sii wado insha allah. Aan rajaynaynaa barnaamijkan ayaa horey waxaa ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.